gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee uu cidin jineer Faisal Cali Waraabi oo maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu sheegay inaanay aqoonsan doonin xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii ka dambeeya 13ka bisha dambe ee November. Muddo kordhintii golaha guurtidu ay u sameeyeen madaxweynahana waxa uu ku tilmaamay mid xaaraana oo aan la aqbali karaynin. Injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inaanay wax xidhiidh la samaynin xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Shacbiga ogaada, anagu intaasaan dulqaadkeena go'aanka uu gaaray 13ka bisha wixii ka dambeeyaan oo galeen aqoonsaneen wixii dhibaato dalka ka dhacda maanta mas-uuladda waxaa dusha ka saarantahay Muuse Biixi fi aakhiru ilaahay ka markhaati subxaana wa tacaala idinku ka markhaataada isagaa mas-uulad ka ah wixii dalka ka dhaca qulqulad ka dhacda nabad xumaan dahaar ka dhacda ka qalalaasa ka dhacda isaga ayaa ifii aakhirba ka mas-uula markii berigii hore ee ku hor kursan jireen way soo marmarsoon jireeno dee dadka wada tashi la sameyn jiro anaga la noo yeeri jirayo golaha laga doodi jirayo wixina may dhicin fidmada inagu soo tuuray ayahan sida awgada fidmadaas haddaan labada xusbinahay iyo taageerayaasha iyo bulshada dadka reer Soomaaliland ee xitaa aan asxaabta midna ku rijis galeen waxay u arkaan xaaraan maga xaaraan bay naga tii dalkeega wax ka soconaya labada sanado ka wax ka soconaya beertiisa ka socoto laakiin Soomaaliland sharcigaas ka socona maayo waa xaaraan. Injineer Faisal Cali Waraabe waxa uu ugu baaqay beesha caalamka inaanay wax xidhiidh la samaynin xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Adduunka waxaan uga baaqinaa inay wax alaay waxay kontaatka ay lay leeyihiin 13ka bisha wixii ka dambe haddaan ilaahay caqli u soo celin inaanay la macaamilin. Anagu insha allahu tacaala tallaabooyinka qaadi doonno inaanay dowladdiisa aanay tusno inaanay aanu ogoleyn gadaal baanu ka soo sheegi doonaa actions qaado. Waaw, wasbirkiisu fiican saaxiib, waad ka heshay samaha? Maasha Allah, saaxiib maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan, $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.